السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. What is going on in Mogadishu? Mogadishu dadki waa lagu dhameeyay shalay markay maghribki Mogadishu waay ex-control wiil baa xaaskiisa oo 7 bilood waday hooyo 7 caruur korinaysay bay ahayd nin mooto wato askari oo dharka ciidanka qaba oo qori sita ayaa soo daba socday. Bal idinku sheekadan dhegaysta. Intuu xabad ku furay gaarigii bataadka ah ayay xaaskiisii ku dhacday wiilkii bataad lahaa xaaskiisii waday. Xabadii waxay ku dhacday ilmihii caloosha ku jiray waxayna la baxday wadnaha kala baxay. Hooyadina waa dhimatay, ilmihii caloosha ku jiray wiilahana waa dhintay. Waryaa muslimiin, waryaa muslimiin, what is going on Mogadishu? Maxaa dadka loo laynaya? Maxaa dadka loo dilaya? Maxay tahay masiibadan iyo balaayadan Mogadishu ka dilaa? Mogadishu ragga joogow iyo xaraash qaran iyo balaayo awal waxaad laydan dowladda farmaajaan diidan haddana yaa diidantihin? Xasan sheekh baa diidantii, farmaajana maydan diidanin, xasan sheekhna maydan diidanin. Tuugo ummadda soomaaliyeed u soo dhigatay baati oo shacabka laynaysa. War dadka Mogadishu deganow waxaan maalin walba maanta dhacaya dadkan ciidanka uniformka xiran jeneraal odawaabaa darad ka qudbaynay. War waxani waa caasimada yadi, war Nairobi baa dadkii guryahoodii maanta buumi yihiin oo qaxan. War waxaana caasimaday dib u geysanaya oo shacabkay dib u geysanaya oo soomaaliyay dib u geysanaya. War dadka Mogadishu deganow amnigiina idinkaa mas-uulka. War dowladan laga qabta dadka sidan u galaya ama ciidan ha noqdeen ama siyaasi ha noqdeen ama tuug ha noqdeen ha lala xisaabtan. War bal dhegaysta reerka ninkaa muslim maanta dhibka soo gaaray, war bal dhegaysta. War bal dhegaysta, bal masiibadan arag. Qadir Xuseen Gaal oo la murugeysan dhibaatada lagu geystay xaaskiisa oo 7 bilood oo caloosha ku siday una geeriyootay rasaas uu furay askari ka tirsanaa ciidamada dowladda. Dhibaatooyinka aan la maadin oo ay geystaan ciidamada ku labisan dariiska dowladda ayaa waxaa dhuliyaal u ah ambogod ugu jiro dad fara badan oo aan waxba galabsan. Dhacdooyinkan oo noqday kuwa uur ku taala ayay tani qeybi ka tahay caado iyo dhaqan ayay ka noqotay in askartu ay xabado ridaan xilli kasta oo wadooyinku xirmaan ama jaam noqdaan. Tanise waxay uga bedelan tahay in rasaas la riday iyadoo la iska reebayo mooto daba socotay mootada uu saarnaa askariga. dhacdooyinkan iyo kuwo kale oo badan ayay ku dhaqaaqaan ciidanku iyadoo aanu cidna wax ka qaban. Shalay galabdhicii dhacdadan ka dhacday tabeelaha Sheikh Ibraahim waxay sababtay inay geeriyooto Uba Xasan Nuur oo ah hooyada geeriyootay, taas oo korinaysay ku dhawaad 10 caruur ah, sidoo kale Nasiib Amba uur 7 bilood ah lahayd. Rasaastii uu riday askarigii ku labisnaa dariiska dowladda ayaa galaafatay nolosha hooyo Ubax iyo sabigii caloosha ay ku waday. Cabdiqaadir Xuseen Gacal oo ah marxuumadda geeriyoota seegeeda ayaa inooga warbixiya markii wax reer muslima oo soo baxay oo caruurtoodii kasoo tegay oo dalkoodii jooga oo caasimadii dowladda dhar u joogtay jooga in sidaan loo galo wax aad u wanaagsan maaha. Askartan laga cabanayo ama ragga uniformka ciidanka qabo waxay eebaynayaan magaca ciidanka Soomaaliyeed ee caruurta laynaya iyo haweenka. Waxay iska horkeenayaan ciidanka iyo dowladda, ciidanka iyo shacabka Soomaaliyeed ayay iska horkeenayaan. Xaqna maahan, feerna maahan. Waxaan ka codsanaynaa jeneraal Odawa, waxaan ka codsanaynaa jeneraal Farxaan Qarool, waxaan ka codsanaynaa dowladda maanta taagan, waxaan ka codsanaynaa shacabka Mogadishu
barna waa qaxo waa cararay nairobi maanta guriga kirada cirka isku shanarto guri in laga gatana cirka isku shanarto nimanka maalin walba dhibkanay geysanaya waanay fakaraya maalin dhowey nin ka mid ahaa yurifoomka ciidanka gashano xaraash qaran iyo kuwii jidka ciidda dhoobaya ka mid ahaa oo dhahay badbaado qaran baa la dhahaa gabar buu gaarigiisi bajaaj saaran buu bajaajkii gaari uu watay oo cabdibilaah la kormaro gabadhii baa dhimatay meeshii buu ka qaran aabihii dhalay baa dhegaysanaya askarigii meesha yimid oo leh ninkii booliiska ah anaa ku qarinaya imow war dadka muqdisho degan waa muslim waa soomaali waa shacab soomaaliyeed waa caasimadii soomaaliya oo dhan dowladdu dhibkan dadka loo geysanayo waxa ka qabato madaxweyne xasan sheekh ciid waxa socda shacabka iyo ciidankaa laysku diraya dowladdaadiiyo shacabkaa layska horkeenaya annaku hooyooyinka soomaaliyeed hooyo nala mid ah iyo hooyo uur leh in maalin walba la dilo oo gabdho adeeganaya la dilo oo dadka shacabka ah layska rido askartan iyo qoryaan hal xakamey madaxweyne xasan sheekh waxaan waa inaad xal u keento jeneraal odawaa iyo jeneraal biix iyo jeneraal farxaan qaroole iyo jeneraal xijaar waxaan ka codsanaynaa amniga caasimadda ciidan maanta waa haysatiin maxal ku way la tariya inta soo aruursin intaan wax kale la gaarin ciidankan iyo tuutayaalkan la wato waxa laga qabta dadka ha laga qabto ciidanka shaqadoodu waa inay dadka ilaaliyaan waa inay hooyada iyo caruurta iyo shacabka ay aruuriyaan oo ay badbaadiyaan oo ay amnigooda sugaan nood inay laayaan hooyo ururle oo xaamila oo wax laga xumaado waana wax meel kastoo aan joogno na damqayso oona na dhibayso marxuumada geeriyoota seegeeda ayaa inooga warbixiya markii ay wax dhacayeen iyo siday u dhaceen isaga oo tilmaamay in isagu uu mootada ku waday askarigiisi baleera xabadaha ugu riday annagoo sii socono wadada isku xirta afgooye ilaa ecs control gaar ahaan meesha la yidhaaho isgoyska tabeellaha sheekh ibraahim annagoo marayno oo mooto bajaaj oo aniga aan leeyahay u wado islaanteedana ay ii saaran tahay oo labadeena keliya aan nahay ayaa waxaa naga daba yimid nin mooto feekona wato oo qore aaka ku hubaysan ciidamadana ka mid ah oo dariiskiisana cuno maaragtay shaarka un dariiskiisa wato oo qore aakana ku hubaysan marka uu noo soo dhow yahay oo wuxuu sameeyey laba xabo ayuu dhinac u riday laba kale ayuu macnaha maaragtay haddana horteeda ku riday waddadu jaam ma ahayn waddadu way banaaneed anagoo meel geesaan ka marayay geeska kale asiga oo seedkiisa u banaanay markuu ila sameeyaa ayuu haddana inta saas isu rogay oo geesgees isu rogay markaasuu xabadii isagoo qoriga afkiisa hoos jira ayuu xabadda nagu riday aniga ninka dhibaatada ii geystay waa nin ciidan dariis ciidan wato waa nin mooto feekona watay sababtoo ah nin shacaba miyaa feekon soo raaci karo aa ka wato waa maya runta aanu isu sheegna aniga xaqa iga maqan laba naf ayaa dhibaato iga gaartay waa wiilkiigi caloosha ku jiray oo wlaadda yaray oo wiil na ahay oo caloosha ku jiray wadnaha xabadda kala baxday waa islaantii raacday oo cunaa maaratay dhibkaas haddana ku geeriyootay labadaas cunaa dhib waa ay gaaray innaa lilaahi waa inaa ilaahu raajicun innaa lilaahi waa inaa ilaahu raajicun aabbaha xaaskiisii iyo ilmihiisii wiilkiisa caloosha ku jiraba waawaa toban kalena gurigay u joogaano inuu koriyo ka rabo bariiska inuu u kariyana laga rabo waxaa dhibkaa geysteena waa nin ciidanka soomaaliyeed ka tirsan dowladda waxaan ka codsanaynaa oon jeneraalada ciidanka ka codsanaynaa sidaan ma sii socon karto xamar waqti badan bay waxaani soo kordheen oo soo cusboonaadeen oo ay ka socotaa caasimadda in dadka laga qixiyo oo ciidanka yunifoomkoodii dadka lagu dhibaateeyo oo dadka lagu laayo oo ilmaha lagu rajaysiiyo oo shacabka soomaaliyeed lagu xasuuqo ma aan wax loo dul qaadan karo waxaan ka codsanaynaa dhibka shacabka soomaaliyeed ama boosaasaha joogo ama gadaha joogo ama ha joogo galmudug ama ha joogo koonfur galbeed ama ha joogo meesha la yidhaahdo meel kasta oy ummad ciidanka dowladdu joogo
dadka dhibaatada geysanaya ee yuniformka xiran waa in dadka laga qabto. Ma ahan askartii axmed madooba dhibkay geysanaysa iyo askartii dani dhibkay geysanaysa muqdishona inuu shacabkii ku socdo ciidankii sidii wixii kismaayo yaaliya wixii yaalay puntland iyo wixii kismaayo laga geysanayo ciidanku dadka baroonka ku furayay labadii qofoo dadka wadada socda. Haddana muqdisho inay ka bilaabato dowladdu waa khalad. ciidanku arrinkan waxaa ka qabtay madaxweyne amar soo saar jeneraal odawa arrinkan wax ka qab. arrinkan hadduu sii socdo ciidanka iyo shacabku qoryay la soo baxaya, ciidankana waa laiska dhalanaya. waxaan wax loo adkaysan karaa ma biliis iyo biliis. ciidanka iyagu waa ognahay waa ciidan wanaagsan, laakiin yuniformka dad xiran oo waxaa jira dadka ku dhibaataynaya. hadday kuwaas ciidanka ka tirsan yihiinna waxa laga qabsado, ha laga qabto oo ha la xiro. haddayna ciidanka ka tirsanayna waa niman raba dowladda iyo shacabka inay isku diraan ee madaxweyne xasan sheekow la dhiilgaree dadka. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. faamiliga faatixada umar, aabaha iyo caruurta ilaahay xaq iyo justice inuu siiyo, hooyadaana inuu janno firdowso geeyo, ilmaha rajadaana inuu ilaahay u kaalmeeyo oo ilaahay cawil khayr qabiyo muslim u bixiyo. ilaahay faatixada loo maro. asalaamu calaykum.